اي علي واي هاي كنتو انا ولا سن مركله يو برامج كني كابتن كسياسه هورنيسي قيبتا انا ضدك انك لا سعد دين على فيسبوك دين على فيسبوك ها مركا ما انت ياسينو وحن كسو قادن دونا دور راح مو كل الدول هي كو سياسه ان كهادليه هي كو كهادليه دين على دقنك هو اساسي ودقن حمد الصومال قاركود اي موجيان ها ما لي بادر انا شيغنو هي وحدو ما انت كعصب ها هيسو aan u soo xulay ha oo ka hadlaya ha dareenka ha beelaha wada dega Soomaaliland ka heer waliba ha wixii dronkood calash ku jiray ha oo hees ha aan ku beegay haya ayeen eegi doona haye tan dhaqan xubad aan soo jeesanay ku bilaab doona haye waxa jira dad fara badan ha oo maamul goboladeeda Soomaalida ha ka tirsan ha oo hawl loo soo diray hol shaqo hol ha haye in dadkooda adeeg ha ay u soo sameeyaan in lacag qaaraan ay u soo uriyaan ha dadka agoonta iyo dadka danyarta sax ragii oo markii qurbaha yimaadaan ha ay sameysanayaan haddii dumarka la hadlaan ay oranayaan xaflad halay sameeyaan haye marka dumarkii ay lacag isku dirdiraya haye xaflad bay ninku sameeyaan haye ninkii dhamaa ninkii dhamaa ay loo soo diray inuu hawl u qabto dadkiisa dadkiisa ayaa baadi gelay haye dumarkii loo ciyaarayaa isku xuqiyaa ka sii qabsanayaan ka sii duur ka fuulayaan ka sii keeg afku gelinayaan warba xudhaq xumaa haye marka saacad loo soo bandhigay haye marka meel kasta lagu shaacinayo haye waxaad wax weeye ninka odagi ha dadkiisi miyuu u adeegay haye mise dhaqan xumo dadkiisi u soo bandhigay waa dhaqan xumo taas in arinta laga koro ha oo laga weynaado ayaa fiican waa taa waa mid waali qaraanka ha oo ururi ha dadkaaga masakiinta oo yabo ha dadka agoonta ha subar aan awood dad cunto waxay ku cunaan haysan tabay markaa kadib daartid sawirada noo soo diray laakiin aad qabdo la ciyaaraya ha oo kaga fku gelinaya in aad dadkaaga tustid ha ku wada masakiinta masakiinta ha waxa ku tahay wajiga gabah haye aad yaad wiil laga xishoodo ha ayaani ila qoman haye taas waa point waye haye din u heesa wasaasi ayaan eegay moqta haye marka been walba Soomaaliland ka tirsan hees baad u sameysay hees baan hees hore u jirtay baad ku cabirtay ayaan ku cabiray dinku haye marka inta kala deeyado faafaasay ha ayaan arki doona ha oo aan heesti aan maqashin doona wasaasi laakiin labo ayaan soo qaadan doona haye laba hees laba beelood laba beelood labada heesada ku aadin aan reer Seyla ha ama Ciisa Ciisa ha waxay hadii jeer u hanqal taagan Djibouti Djibouti xagga Djibouti waxa ka hagta ha inkastoo badweyne ka sokeyso ha hadii qaraaraato ha din aan ugu din Djibouti uu arrayaan ha haye marka heesta aan ku beegay ha reerkaas reerka ha waxa weer heesu qaada Xasan Aad Samad ha Djibouti ba jacaylkaygu yalaay jacaylkaygu yalaay marka waxa ku jirta ha aan hadan ciida kaco hadan ciida kaco uuna jirmaad aan siraahdo anoo ha بدا تشاهوين هدا تشاهوين ميان تشيريا ميان تشيريا يا ها اوكا هيستا ورتو حكو ادي ها قولدا قولدا عيسى ان وخا سو هدي ها قولوين ييغنا لغا تري بدن ياهي صح او سومالان ها في سومالانا ها او ان لا احترامين ها حل لسين ها وزير لهاين وزير بغين لهاين ها مركز تولا تشنيو واساسي ان لغا تشد مو يعني ها ان لغو تشن هي غير غودان لاسكولا غويه غويه ها ايانا وخي ييغيان ها ولا لهود ها inay de ka qayb galiyaan hawlaha meesha ka socda ka socda ha laakiin walaalood ma naxaba ma ma naxaba kuwaas uma soo jeedaan ana ku ha ka heesta ha aan iyana ku soo aadiyo ha isla sabatar baaqda sabatar baaqda ayaa qaada haye marka iyaga dareenkooda way ha ayay aan kuwa loogu magac daray muqaan la kala garan akumu hashiruudi isa maaniyo musbiyo adkay dilay wahayo mana suwayo mana maqli mareyo sidebu ishqigu maskaxdiyo qalbiga ugamir maya ugamir maya marka dareenkoodi ayay ka turjumayaan inaani wax rajaa ka qabin in xil loo dhibo loo dhibo ha ramsko ballaaran inta badan wax soo baxa maalinta axada ayaad ku daawan doontaan isagoo xiise leh inta ka horreysa waa anigoo Cali Xarara iyo saaxiibka Yasiin Ducaale oo dhammaantiinba hawada idiin soo mareyna salaadii ran salaan aad iyo aad u fiican oo qabow barafaysan barafaysan sidaayna madgelin mid xamaysan ay aad iyo aad ayuu Cali u mahadsan yahay Cali waa salaanay waana mahadsan yahay saad la socotaan barnaamijka oo kaamila isagii oo sharaxan oo isu dhan isugu wayna
معناتها أحد غير كاستوا وحوية وفلان يا هيش تي سي كوها بونايد يملا بدن عن طبعا إنه يا كي جاف كل سوق لنا يا كم إذا وحكم إذا إن بلا هاي سهل لوترنا يا كم إذا وحكم إذا وحيا لبدن بشرة مركها مغنان هن موبان وأنا أقول ياسين دعالة هو ذا يبني ويه